hormuud salam foundetion ayaa maanta u furtay tababar kor lagu qaadayo aqoonta iyo xirfadda ardayda wax ku barata deeqda waxbarasho ee hormuud salam foundetion kaasoo lagu qabtay xarunta jaamacadda hormuud ee magaalada muqdisho tababarkan oo socon doona muddo shan maalmood ah ayaa waxaa la bixin doonaa duruus kala duwan sida taariikhda soomaaliya maamulka wanaagsan sida loo qoro warbixinnada hoggaaminta iyo duruus kale waxaana bixin doonaa tababarayaal takhasus u leh iyadoo ay ka qaybgalayaan dhammaan ardayda deeqda waxbarasho ee hormuud salam foundation munaasabadda furitaanka ayaa waxaa hadal ka soo jeediyey cabdulaahi nuur cusmaan guddoomiyaha hormuud salam foundation oo aad ugu dheeraaday ka hadalka muhiimadda tababarka uu u leeyahay ardayda isagoo ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan si ay kor ugu qaadaan xirfaddooda iyo aqoontooda intaba guddoomiyaha ayaa ardayda xusuusiyey in looga baahan yahay inay ogaadaan in laga rajaynayo in ay wanaag iyo horumar ku soo kordhiyaan dalka iyo dadka soomaaliyeed sidaa awgeedna ay muhiim tahay inay mar waliba aqoonta ku dadaalaan barnaamijyadan macnaha sahal ma logu heli karo in heerkan la soo gaaro shaqada maanta ay qabsoonto juhdi iyo dadaal aad u badan iyo wakhti fara badan iyo qorshe la soo dejiyey ayaa ku soo baxay macalimiin aad wx soo diyaarinayso جود بدنا لجلي إن كيف إذا ستان وقت بدنا كجوج لهيت وك وكاد يعملها لكن كان كاد كيف كيف إذا ستت ويكون أنفع مركا ان سؤال هذا وحن أدي أد أنا حوجنا إن هاد أقانتا مرنا نوعي دونتا هات إذا دونتا لا هات آذن يريسنين آذن ضيعن مهم حقه inaad dib u feereysid sanadka hor meesha ha joogtay sidaad ahayd iyo sanadkan haddii aad sanad omeo mes ajootid jujumejoo ay nooto now ku kordhaamale a wwadakea haystamta a adiga nabi adar maku maanaya adigaa laga inaa nolosnanaga aga ooaka badao mara noloa wakama badlikartid hadaanan aqoon iyo waxbarasho aaaaduyada wax lgu kala tagey waa aqoon iyo xirfad ismaaciil yuusuf cusmaan oo ah agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa isagana u hambaliyeeyey ardayda iyo hormuud salam foundation tobabarkan waxtarka leh oo ay soo qaban qaabiyeen waxaana uu u rajeeyey ardayda inay ka faa'iideystaan waxaa farxad hoot inaan ka soo qaybgalo tababarkan waa markii labaad aan ka soo qeybgalo sanadkii hore ardaydii idinka horeysay ee deeqda waxbarasho heshay tobabarkaa loo qabanayey qaarkiina wxa laga aba in ay ku jireen inaan maarate goobjoog ka ahaa waxaa meeshan ka muuqata ardayda marka la yiraahdo skoolashibaa la siiyey deeqa waxbarasho ay siisay hormud salam foundation oo aad ugu dadaashay deeqdaas waxbarasho oo lacag laan idinkaga dhigay oo jaamacaa ku dhiganaysaan aan laydinku soo xulin si eex ah ama ninjeclaysi ah ama qabiil ah aad ku timaadeen dadaalkiin aad ku timaadeen iyo si cadaalad d w ad soo baray l dinku soo soocay taa ayadoo ay jirto waxbarasho keliya inaad fasal fariisataan la idinkuma simin waxaa la idinkugu talagalay inaad maaragtay aad bulshada la qaybsataan waxyaabaha jira brofesor cabdi axmed baafo oo ah madaxa machadka dhaxal reeb oo goobta ka hadlay ayaa isaga ardayda kula dardaarmay inay ku dadaalaan waxbarashada iyo inay kor u qaadaan aqoontooda isagoo dhanka kale u mahadceliyay hay-adda hormuud salam foundation dadaalka ay ku bixinayso ardayda soomaaliyeed waxaan runahaantii aan rabaa inaan meeshaan bogaadin iyo hambalyo uga soo jeediyo hormuud aam foundation iyo qorsaha kan وحبر الشدة اللي نكوجو في دي أو دي سورة جلية ناد وحبر تان أي يا سيد الله ما ملايو سعد وقرحونا كده يشان أوبا هن متغنى دتك كلو ما ملايا أولها كل دواني دل كان إني يجنا كده يدان متغنى وحاء أن سلايا هاي دلني ردة تن سيد أوت المامي حل قف في لايو كده دواني دان دلني ردة كل إني كده دواني دان مركا وحنا كشكستن دنا سيد أوجد دواني كراني واحد مع سنتين duruus fara badan baa ayaa idin sugeysa waa waxaan leeyahay aad baan a ugu faraxsana inaan maantaan halkaanaan joogo aan idinkala qayb galo waan isku soo noqoneynaa ardayda ka faa-iidaysanaysa tobabarkan ayaa ka mahadcelisay fursaddan ay siisay hormuud salaam foundation oo mar waliba la garab taagan horumarin iyo waxbaridda zakri axmed muuse t v-ga shabeelle